Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamza Cabdi Barre ayaa waxa uu shir gudoomiyay shirka todobaadlaha ee Golaha Wasiirada. Shirkani ayaa waxaa looga hadlay xoojinta qorshayaasha xukuumadda, sugidda amniga, dirdirgelinta gurmadka abaaraha, iyo barnaamijka geeddi-socodka deyn-cafinta Soomaaliya. Shirka intii uu socday ayaa waxaa warbixinno looga dhageystay wasiirada amniga, arrimaha gudaha, iyo maaliyadda. Ugu horreyn, wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu ka warbixiyay halka ay marayaan howlaha gurmadka lagu samata bixinaya shacabka Soomaaliyeed iyo sida lagama maarmaan ay u tahay in la sii xoojiyo gurmadka si loo badbaadiyo malaayiin ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee saameysa abaarta. Dhankiisa, wasiirka amniga gudaha ayaa shirka ku soo bandhigay warbixin la xiriirta howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada qalabka sida ay ka sameeyeen dhinacyada sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada laga xoreynayo Al-Shabaab. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyay halka uu marayo barnaamijka geeddi-socodka deyn-cafinta Soomaaliya iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si looga miro dhaliyo hadafka weyn oo suurtagelinaya isku filnaansho dhaqaale oo gaara dalka, sare u qaadista shaqo abuurta, soo jiidashada maalgashiga caalamiga, iyo dhiirrigelinta wax soo saarka dalka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.